السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسودو هذا عشر كينا مانتا او كسا افسان اسكو دوف شادا باينو ميالسكا سيدان او سمينينا مركا سيدان او سمينينا تسالين كوات حدين لسيو ها لغو داري هال او لغو دفتي ها لغو داري شان محينا قاني جوابتا مركا سيدان سوو دفنين او حواهي نمبر كان حرف كان هورا آن كان كل فنانا مرك هوري هذانا سيدي هذا سيدو كلا إذا هذانا مرات كل فنانا شانتا إن هل كان وحان كل فنانا هذانا تي هذانا هل كان مرلا آم آن كل فنانا هذانا شانتا مرك سيدانا سمينينا مرك حا مرك لغو لفتا حا وحينا غانا حا أو لابوك جبارن هذا حسوسنو إن إكسبونانتي غان برانيني meni jibaar do wala isku dara ha ha marka hal kan hal wata power kiisa jibaar kiisa kan hal wala marka labo naqana ha hadii lagu dhufto shan waxay naqane shan ha oo lagu daray hal marka lagu dhufto ha waxa waye ha hal ha marka hal muhammad mal qoro ha leen qoreyna hal oo lagu dhufto shan waxay naqane shan marka qaybtan gudaha waa isku dareynaa maadaama ay tahay shan xa oo lagu daray xa marka jawaabtu waxay noqonaysaa kan sidiisa uu soo dhiganeena ha ku jibaaran labo oo lagu daray lix xa oo lagu daray shan tusaale kale haddii la siiyo xa lagu daray shan oo lagu dhuftay ha lagu daray lix maxay noqonay jawaabta marka sidoo kale sameeyneena hadaan marka hore hadaan ku dhufaneena hadana hada waxaan ku dhufaneena lixda hadana nambarkan shanta waxaan ku dhufaneena hadaan hadana shanta waxaan ku dhufaneena lixda marka saaneen noqonay jawaabta marka ha marka lagu dhufto ha waxa waa ha ku jibaaran labo een ha marka lagu dhufto lix waxay noqonay lagu daray lix marka calaamadana ina fiirina waaye hadii ku dartaa ku daray noqonay hadii ka jartaa ina ka jaray noqonay een marka shan lagu dhufto ha waxa waaye lagu daray shan ha hadana shan lagu dhufto lix waxa waaye soddon marka waxaan isku dari karno fududeyn karno waxa waaye qaybtan marka waxay noqonay jawaabta ha ku jibaaran labo oo lagu daray toban iyo kow ha oo lagu daray soddon marka saanaan isku dhufanaynaa marka waxa ugu horeeyo oo aan ka fikirayna waxa waaye calaamadaha inaan iska ilaalino markay labada dhinac ay yihiin ku dar dhib ma jiro marka mar hadduu kan ka jaryahay ama kan ka jaryahay ama labada ka jaryihiin waxyaraa isbedelaa marka waas waa gaaraynaa tusaalooyinka sadu ilaahayraho marka tusaalaheena kale haddiina la siiyo ha lagu daray afar oo lagu dhuftay ha lagu daray saddex maxay noqonay jawaabta marka waxaan sameyneynaa haadaani haadaan isku dhufaneynaa haddana haadaan waxaan ku dhufaneynaa saddexda haddaa afartan iyo haadaan isku dhufaneynaa afarta iyo saddexdan noo isku dhufaneynaa marka qaybtan aan ka bilaabaynaa ha lagu dhuftay ha waxa waaye ha ku jibaaran labo ha lagu dhuftay saddex waxa waaye saddexa een afar lagu dhuftay ha marka waxay wadataa ku dar marka waxay noqonay afar ha een afar lagu dhuftay saddex waxay noqonay laba iyo toban labada calaamadna ku dar waaye laba iyo toban aan ku dareynaa qaybtan dhahay marka waa isku dareynaa maadaama xayaal isla wataan jawaabtu marka waxay noqonay ha ku jibaaran labo oo lagu daray toddoba ha oo lagu daray toban iyo labo tusaale kale haddiina la siiyo ha lagu daray toddoba oo lagu dhuftay ha lagu daray labo maxay naqanay jawaabta marka sidoo kale aan sameyneynaa haadan waxaan ku dhufaneynaa haada een haadan hadana waxaan ku dhufaneynaa labada
todobada waxaan ku dhufanaynaa haada, haddana todobadan waxaan ku dhufanaynaa labada. Soo qaybtan aan ka bilaabaynaa xaa lagu dhuftay xaa waxaa waaye xaa ku jibaaran labo oo xaa lagu dhuftay labana waxaa waaye ku dar laba xaa oo todobo lagu dhuftay xaa waxaa waaye todoba xaa marka todoba lagu dhuftay labana waxaa waaye toban iyo afar marka qaybtan gudaha waa isku dareynaa maadaama xaayaal wataan jibaarkooduna isku mid yahay marka haddii kan laba yahay iyo kan way kala duwan yihiin marka kan jibaarkiisa waa hal haddaan la qorin kanna waa hal waa isku dari kartaa laakiin kan ma lagu dari karo xa oo ku jibaaran labo oo lagu daray labo todoba ku dar waxaa waaye sagaal xa oo lagu daray toban iyo afar tusaaleheena ugu dambeeyo haddiina la siiyo xaa lagu daray sagaal oo lagu dhuftay xaa lagu daray hal maxay noqonayaan jawaabta sidoo kale aan samaynaynaa kan iyo kan waan isku dhufanaynaa xaada haddana xaadaan leytii aan waxaan ku dhufanaynaa halka sagaal iyo xaadaan waan isku dhufanaynaa sagaalka iyo halkana waan isku dhufanaynaa marka xa xa ku dhufo waxaa waaye xaa ku jibaaran labo lagu dhuftay hal marka waa hal xa ku daro wata xa aleen qoreynaa sagaal oo ku daro wata oo lagu dhuftay xa waxaa waaye lagu daray sagaal xa sagaal lagu dhuftay hal waxaa waaye sagaal calaamadahana waa ku dar marka wax ma isbedelaayo sagaal qaybtan gudaha marka waa isku dar samee jawaabta marka waxay noqonee xa ku jibaaran labo oo lagu daray toban xa oo lagu daray sagaal marka cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay haddii aad jeclaysateen insha allah subscribe si aa ula socotaan casharadeena soo socda hadduu ilaahay yiraaho assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu